marka aad doonaysid asxaabtaada ama waalidkaaga inaad la hadasho ee lacag kugu jirin telefoonkaaga waxaad isticmaali kartaa ila soo hadal waa qayb cusub oo jabuuti.com bilaashidii ka dhigtay ila soo hadal waa fududahay isticmaalkeega waxaa taaban etwaal 167 diyaas waxaad ku daba qori lambarka aad rabto saddex jeer ayaad isticmaali kartaa maalintii qaybta cusub qaybta cusub ee ila soo hadal ee jabuuti.com kuma kaliyoobaysid waxay la xidhiidhin adduunka jabuuti.com maalinba maalinta ka dambaysa waa raalligelintiina